labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii oo ilaa shalayba wadahadal iyo maaragtay wadatashi badan ka yeeshay arrimaha inoo taagan ay ka mid yihiin doorashooyinku iyo xaaladaha guud ee siyaasadeed ee mandaqada kusoo kordhay. Sidaa darteed, sidii dhaqanka Soomaalida loo ahayd oo mar walba ay dhibidhacdo ama tala soo gudboonaato laga gudbi jiray wadatashi aynu kusoo meel dhalinay 70 sano ee Soomaaliland jirtay, waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon, waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqada iyo guud ahaan caalam kusoo kordhay iyo horumarka dalkana sidii horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ayaa insha allah waxa u ballamay xadda soo socota si loo lafaguro oo tala la wada leeyahay qaranku weeyaan hoggaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hoggaamiyo. Haddana waxaase ka simannahay ama aynu noo dhaqana inaan tala isku mida oo maaratay dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag laga baxayo in laga watashado. Sidaa darteed, taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo intii uu soo raacday maaratay u garaba, taasina si gaara labada qodobba la isla gartay shalay ilaa maanta markii uu shirkaas soo socdeen. Waxaa kaloo halkan aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo kusoo xadgudbay xuduudda Soomaaliland. Saacadan aynu hor joognaan leeyahay wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timiday dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamku iyo dowladda jaarkeenna iyo eegad ay dhexdhexaadin nagula jireen oo meel maaragtay aan laisla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkanaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa. Waana arrin maaragtay aan u arkayno in dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka midaysan yihiin si ay u carqalad geliyaan deganaashaha iyo maaragtay nabadda ka jirta Soomaaliland. Waxaa kaloo jira ishuu aada loo wareejinayo oo Soomaaliland dhexdeeda ah oo ah arrintii xeerka kufsiga. Kaasi waxaa ka hadli doona wasiirka diinta oo qaafta ayaa ka hadli doona markaan anagu hawsheeda dhammaan ka baxnay labada guddoomiye ka hadlaan iyaguna ayaa ka hadli doona. Laakiin waxaa leenahay arrimaha waayaan la purification waxa laga dhigin wixii danta qaranka iyo diinteena iyo dadnimada wax u dhimaya. Haddii xitaa si khaldan wax u dhaceen oo wax la sixi doono insha allah, waxaana ka hadli doona arrintaas wasiirka diinta oo qaafta. Aad iyo aad u mahadsantiin.